inayda saalixada ah dhurufka siya ahwaalka soo kugu timaada way kugu kaalmeynaysa waxana xadiithka kala nabigu ku sheegay sallallahu alayhi wa sallam inay tahay haweenayda saalixada ah midda marka afiirisid aad ku faraxdid marka aad ka maqan tahayna maalkaaga iyo ahalkaaga iyo awlaadaada iyo nafteeda ilaaliso ku xifdisa hadal marka ku tiraado oo wax amartidna ku ateecda oo warkaaga aan khilaaf sidaasay salaax ku imaanaysa marka aad fiirisid wax ku farax geliyo mooyaane wax kaan nixiyo ku arki mayso haddaad maqan tahay booskaagii ayadaa buuxinaysa gurigaagii iyo ilmahaagii kugu khiyaani mayso haddaad amar siisid way ku adeecaysaa amarkaagana way raacaysaa kugu khilaafi mayso beri baan waxaan la kulmay nin 80 sano jira oo aan ilmo iyo xaas minda lahayn ari yarna meel la joogta markaasaan waxaan ku idhi keligaabaa tahay 80 sanaana jirtaa ma guursatid markaasuu wuxuu igu yidhi dumarkii hore 3 bay ahaayeen 3 baa bedelay saasaan guurka iskaga daan dumarkii hore waxay odhan jireen buu yidhi idheh aan ku dhagaysteen macnaheedu idheh aan ku dhagaystee waa ay amar aan ku adeeca weeye ii dhiibo aan kugu dhaqaaleeye xoolaha haddaa u dhiibatidna way kugu dhaqaalaynaysaa ilmaha iga dhal aan kuu dhaqaaleeye ilmaha haddaa ilmo ilaahay kaa siiyana ilmihiiba ilaalinaysaa oo waxa weeyaan kuu dhaqaalaynaysaa haddaa dhuun iyo xoolo u dhiibatidna way kugu dhaqaalaynaysaa haddaa hadal tiraahdidna waxa weeyaan way ku adeecaysaa saddexdaasay ahayaan buu yidhi saddex baa bedelay buu idheh aan ku dhaamee hadal haddaa i tiraahda caybaan kugu bedelayaa weyn ii dhiibo aan dhunjiye ana cunaya weyn qaalaqay iga dhal aan kuu dhige 9 mid dhasho waxaa arkaysaa ka dhaqaajisay baa arkaysaa xaggee u socotaa ma fahm saddexdaasaa bedelay bi waan iska daayo yidhi guur anugu marka haweenayda saalixada waa middaa ku adeecaysa amarkaaga qaadanaysa wanaag iyo khayrka aad kala kulmaysid.